waxaanu waxa farxada in toddoba maalmood kadib 12 saxafi oo kamid ah 15 saxafi ee la xiray toddobaadkii hore maanta ay xoriyadooda dib u heleen kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin ragii garab taagnaa ee hawshaana kala qayb qaatay xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah xirsi xildhibaan xirsi Cabdilaahi xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo xildhibaan Cabdikariin waxa iyaguna in ammaan mudan hay'adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaliyay siideenta saxafiintan waxaan iyagana u mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka waxa kale oo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumar bal leh oo muddada aan habeenna naga rawxin saacadna naga tageen ee naga shaqeynay sida saxafiintaasi xoriyadooda dib ugu helayeen waxa iyadana aanu ka xunnay oo aan jecelayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Soomaaliland ah oo iyaguna naga haray maanta xabsiga oo kala Maxamed Cabdi Sheekh oo maamulihii agaasimihii MM TV iyo Cabdi Jibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan in Hong Cable TV iyo Gobonimo TV waan jeclaan saaxiibadayyo inay saan u faraxsanay maanta nala farxaan laakiin insha Allah ta'ala waxa way naga soo doobixi doonaan waxaan iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidiis 12 ka soo baxay aan ugu soconay aan iyagana ugu socon doono waana soo bixi doonaan in waxaanu dalbanana aan cid kasta ku ixtiraaman saxaafada maanta halkan joogta intii xidhnayd iyo intii kalaba ee dalkan waxa uu yihiin halboole waa dadka dalkan muujiya khaladkuna uu dhaca nabi Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri dadka oo dhan way khaldamaan dadka khaldamana waxa ugu fiican kuwa khaladkooda ka soo noqda qarankana waa mid meel been u wada joognaa runtii maanta halkan waxaan saxaafada leeyahay aynu iska ilaalinno dadkayna soo dhaxgelaya dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhoomanaya waxa maanta guula oo arin lagu farxaa in 15 kii saxaafi ee maalintii dhaweyd dhacdadii jeelka lagu xiray 12 kamid ah ay maanta xoriyadooda heleen oo ay banaanka joogan insha Allahna aanu rajeynayno saddexday naga haray in dadaalkii iyo mid lamid ah aynu ku bixin doonno in saaxiibadeena ay noo soo baxaan waxa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu dooranay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tabinaynay in maanta ay kaalin laxaad leh ka qaataan siideynta iyo u dagaalamida iyo u halgamida sidii dib ugu soo bixi lahayn saxafiintaasi oo aanay wax kale ka ahayn laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafaduna ka mid tahay aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Raambo iyo xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciidii kale kala qayb gashay waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay'adihii faraha badnaa ee ay mareen oo aan soolje keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtii na garab dhaqaaqay meel walba nala galay loobi fara badan sameeyay na hor kacay meel kasta oo aanu galaynana nala socday waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hay'adaheena aynu dooranayno ee baarlamaanka iyo ay kamid yihiin iyo madaxtooyaduba waxa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashada ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki karo taasina waa ta ka duwaysa in cid aan kursiga ku iman doorasho aan la hor fadhiisan karin ay taa ka duwan yihiin marka runtii maanta anaga kalsoon jahaan waxa farxad noo ah in 12 ka saxafi ay dibadda u soo baxaan waxaana rajaynaynaa oo dadaalkii ku baxay iyo تعبكي قالي مدلق أنو قلنا صدق ذا ولا له هنا نجحري محمد عبد الشيخ أو أساسيه MM TV يو عبد الجبار أو هون كيبل كشقية يا عبد الرحمن وجبني بكشقيني يا جنا رنتي أينو أين هالك كجاهرين ما دام أو عدا أنو الله ينعت هاي مسؤولين تاني يدك أنو دارني يا جنا ذلك يا مدلا مدا أينو كبحن دارنا إن جنا كورباهنا هان إن جا صول شهان يا كورباهنا هان in aynu wax isnidhaahna waa mid lama huraana oo aynu isguubaabino taana waynu isaga imanaynaa in inaguna aynu ilaalino professionalismkiina aynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo inoo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaano oo inaanu wadankeena aynu noqono muwaadiniin waxyaabaha qaar ay ka reeban tahay inay ka tabiyaan marka runtii waynu isu iman doonaa si kulamadii aynu isugu iman jirnay waynu isugu imanaynaa waxaase maanta farxad noo ah oo mar kale ku celinayaa إن أنا صور شكلي كنا قنين أي هالشيء قرب وين oo runtii meel walba loobiga nagala waday waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha laanta CID da oo runtii wax kasta talaabo kasta oo nabadaas intii meesha ay ku jireen ay ka cawdaan aan markaan ula tagno isla markaaba la dhameeyay oo markuu niraano qofkaas cabasho xanuun ama dareen qaba markiiba la soo hadlayay oo la lahaa hawsha waa in la qabtaa marka runtii iyaguna dadaal weyn bay muujiyeen waynu mahad celinaynaa sidii quruxda badan lahayd ay diin hayeen horta waa mahad celinaa mas'uuliyiinta ka qayb qaatay in la soo daayo oo xorriyadeeda aan dib helno laakiin waxaanu doonaynaa inaanu cadayno sifihiina loo qabtay inaanu sifa sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa anagu meesha war baan u doonanay war xaqiiqa ah baan u doonanay rasaastuna meesha way ka dhacday in la tago oo war loo doontaana de saxbay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd een saddexun baan u cadaynaynaa anagu in waaran la'aana lagu xidhay oo sifa sharci darraana lagu xidhay in sirdoonka nalageeyay 12 kamida 15 ka wariye oo nala si aan sax ahayn loola dhaqmay markii hore inkastoo markii dambe sirdoonka aanu mahad celinayno ya in imika saddex kamida 15 kayagii lala haray oo sifo aanu u qabna anagu inaanay sharci ahayn loola haray anagu waxaanu qabnaa saddexda naga haray sifo sharci darra inay nooga hareen een waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in ay sii deyso saddexda maanta ma faraxsanin hadii la lahaa farxad ba jirta anagu ma faraxsanin saddexda halka ku xidhan ayaanu la dareenahay waxaanu sheegaynaa oo aanu ku celinaynaa in xaq darro noo lagu xidhay markii hore waayo anagu war baanu ka shaqaynaa war baanu meesha u dooranay rasaas turo meesha way ka dhacday muddo toddobaad ayaa waxaanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka iyo waliba CID da qaranka Soomaaliland markiina la soo xidhay dadka yagan la xidhay kuwa shaqooyin iska wata oo aan ogeynba macluumaadkan wax ka dhacay baan ugu jiray xukuumadda Soomaaliland madaxweyne biixu ugu horeeyo waxa uu yiri sharciiga sareyn doona mudane madaxweynadan su'aal ku weydiinaya maanta madaxweyne sharciiga anigoo muwaadina oo gurigeeygi la garanayo oo halkan ka shaqeeyo la garanayo intayna ma sirdoonayay maadaan aftuubanayeen dadka oo ay dilayeen miyaan muwaadin ahayn margagixisan aha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne sharciigaad lahayd uu sareynaya maanta wadankeena ismalihi waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh xirsi Cabdulaahi xirsi xildhibaan Rambo gacma dheere si fiican bay waxaan ku oray arinteeda ay uga qayb qaateen wasaaradda warfaafinta wasiirkii nagu shaqada lahaa hortu ma baanaan arag laakiin waxaan anagu ogsoonnahay intan xidhnaynaagaasi ma adigu imi kaad noo timi laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirku inuu kuba faraxsanaa xarigayaga waana wasaaradina xukuumaysay madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland dhamaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda marka ay xidhayaan inay sifo sharci ah u soo maraan cid kasta oo siideynteeda ka qayb qaadatay madax iyo mijo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland cid walba waxaan leenahay abaalkiina waa ogsoonay toddobaada oo aanu ku xidhnayn runtii aanu xidhnayn maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xorriyadeedii noo soo celisay laakiin kuma faraxsanin halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaan ku faraxsanahay siideynteeda waxaan idin sheegayaa runtii inaanan aad ugu faraxsanayn sababtoo ah saddex kamid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheekh Cabdijabaar Maxamed Xuseen saaxiibkay Cabdiraxmaan Indhacade ayaa saddexduba xabsi nagaga hadhay runtii waan isku daynay inaanu 15 kaygu isku dayno inaan wada joogno laakiin way noo suurtogeli weeyday waxaan nala ku qasbay inaanu anagu baxno saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga waxaan runtii dalbanaynaa intaanan mahad celinta u tagin iyo arrimahaas in saddexda saxafi arintooda degdeg loo dhameeyo in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka hawlgelay arintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexda saxafi oo mid ka mid ah runtii xaaladiisa caafimaad ay aad u xun tahay in xaaladiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halka laga soo daayo annaka waxaan la ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa runtii waxba ma aanan duubayn sawirna ma aanan qaadayn waxaan doonayaa xaaladda halkaas aanu hubino eegno dabeetana ka warbixino waxa ay tahay waana la xiray waa qadar runtii waxaan ku kala xidhnayn laba habeen oo aan ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kale aan ku xidhnayn hay'adda CID-da ama dabi baarista runtii waanu u mahad celinaynaa labada ciidan ee sirdoonka iyo CID-da iyo qaabka noola dhaqmeen oo runtii qaab aad u wanaagsan ay noola dhaqmeen waanu uga mahad celinaynaa qofka wax u qabtay u mahad celinayay diinteena ayaa sheegtay runtii marka ciidamadaasi sida noola dhaqmeen intii ay nahayeen laakiin waxa sharci darro ah runtii qaabka noola soo qabtay waxaad moodaysay qaabka noola soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba sameyn meel iska taagan wariyaha la garanayo iyo qaabka noola soo qabtaan runtii aad u dhalinayna laakiin waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa labadii goobood ee nol ku hayay ciidamadii joogay iyo qaabkii wanaagsanaa ee noola dhaqmeen waxaan runtii u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ilaa habeenkii ilaa iyo maanta aan fadhiisan ee noo dadaalayay waxaan u mahad celinaynaa qaybaha bulshada waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo erey noo tiri waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo xargeeya ka xumaatay laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midii ay weli halkii ku jiraan aanu ka xunnahay aanaan faraxsanayn laakiin anu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Soomaaliland aan toos ula hadlo maadaama oo intii aanu xidhnayn warar baan soo gaadhayay sheegayay in bulshada warar been abuura la naga faafiyay dambiyada la nagu haystayna ay yihiin inaanu nabadgeliyada wadanka khalkhal gelinaynay waa dambi weyn runtii marka qofka muwaadinka ah suuqa jooga lagu yiraahdo kii wariyaha ahaa halka joogay waxa uu sameeynaya wax nabadgeliyada wadanka khalkhal gelinaya qof waliba wuxuu oranaya kaasi ay ka fogaado marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa in wacdaynayna mid labaad waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ah aanay wadanka cadow ku ahayn wadanku waa wadankayagii annaga halkan ku dhalanay meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno wadankayagii weeyaan marka waxa weeye in la yiraahdo idinka burburinaya wadankiyo qarandumis baatiin maanta kiis la nooga dhigo oo aan xornimadeedii ku weynay muddo 7 cisho ku siman 7 cisho ku dhow horta waa nasiib darro iyo ayaan darro weyn mid labaad waxa kale oo iyaduna xusid mudan in wadanka jacaylkii lana jeclaysiin lahaa la naga sii fogeeynayo oo dad iyagu aan dana gaar leh ay doonayaan inay naga sii fogeeyaan oo ay isku kaayo diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dawladda iyo nidaamka oo dhan inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan wadankooga waxa weey wixii la nagu sameeyay waxay ahayd wax in wadanka la nacbaysiinayo ayuu baan anagu fahmnay oo micnaheedu ay tahay haddii imika maalintii dhacdadu ay dhacday la isku kaayay yeedhi laha oo la oran laha war xogtii saxda ahayd waa tan waxa dhacayna intan bay leeg tahay sidaas wax u jiraan qof naga mid oo intayada xidhan kamidi oo diidi laha ma jiro idinkuna wad ogtiin laakiin sidii argagixisadii oo kale intan la soo qabto baabuur la nagu soo qufulo qaar kale la jirdilo qalabkii la naga ururiyo qalabkii qaar laga jajabiyo waxa soo dhan waxa weey waa nasiib darro weyn annaga lafteed waxaan isweydiinay Soomaaliland talow i'tiraafkii miyay ka maaranto dib uga noqotay maxaa sidii suurtagal ku tahay wadamada dariskeena la wadamo badan oo kamid ah Afrika waxa lagu eedeeyaa in aan xuquuqi ka jirin in aan xorriyatul qowl ka jirin baa lagu eedeeyaa bal idinka intiina halka taagan baan idin weydiinayaa wadanka waa keeshan iyo 10 wariye 17 wariye aanu ahayd markii ugu horeysay la naxaday 17 wariye wadan inta laga soo qabtay markii xabsiyada lagu guray waa waligeed Soomaaliland intaan u soo joogay iyo intiina halka taagan iyo intay daawan doonta intii u soo joogeen wax ka dhacay wadanka ma waxa weeye wariyaasha anagu horta collective punishment ay ahayd oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasto magaciisa la garanayo qof kasto oo wariye loo gartay ciqaab wadareed loo geystay baan u arkayna waxa weeye anagu xitaa markii anigoo kale kiiskayga hadan si specific uga hadlo ma baan jooginba goobta markii dhacdadu ugu weynay dhacaysay mar dambe ayaan tagay oo ay dhamaatay waxaan xaqiijiyay oo isku dayay war xaqiiqa inaan helo oo walibana ila aad ugu dhowdhow laamaha amaankeenan ka helo ilo xogaala warkii xogtii aan soo helay ee xaqiiqada ku salaysnayd ayaan doonay inaan ummadii nagu xidhnayd hadaan nahay institutions kan ka shaqeyno iyo hadaan nahay meelaha baraha bulshada aan gaarka u leenahayba inaan bulshada kula wadaagnaana doonayna anigoo doonay inaan xogtii u sheego dadkii oo ka fog goobtii crime scene-ka goobtii uu dambigu ka dhacay hadii uu dambi dhacayo ay hawshaasi jirtaba waxa weeye anagoo ka fog ayaa waxa weeye lana soo qabtay oo inta lana jirdilay lanaga qaaday qalabkayagii sidii namadii ugu horeeyay ay sheegeen xarunta sirdoonka qaranka horta anagu fikirkaanu ka aaminsanayn fikir ka duwan ayaanu imika halkan aanu ka haysanaa annaga waxa la nagu ixtiraamayay sidan anigu aaminsanahay iyaguna ay la wada qabaan waxa weeye maadaama waan nahay dad codkooga la maqli karo ayaa la nagu ixtiraamayay laakiin se waxaan waa wax qof walba ku dhici karaya qof walba maaha in xuquuqdiisa iyo xaqqa uu leeyahay la duudsiyo maaha xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen inta ay hawsha socotay laakiin taa micnaheedu kama dhigna in xildhibaanadaasi maadaama ay imikana soo daayeen ee xuquuqdayadii oo dhan aanu anaguna saa mabsuud ku nahay oo aanu ku faraxsanay taa micnaheedu maaha waxa way aad bay u mahadsan yihiin sida ay u soo dadaaleen in noola shaqeeyeen إلا إمك شنية تبان وريان وأنا وإمك CID ده حرنت باريسنا كحرنين شنية تبان كي صدح كم ده أيه ولحرن شنية تبان كي صدح كم ده أيه ولحرن إلا إن تأكل أي يجون حرية وذهليان وحوي حرية ولما نهلين واحد مقشان مالين تدلني يرد أفق مالين تعين كاس ساس ما أنت واصدح يتبان كابريل مالين تي ورياش يجوب الناس وما لا لقبقبتي أيه نقول إسا taariikhduna way xusi doontaa administration ka imika halkan isagu fadhiye maanta wadanka talada hayana waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaala midda labaad hay'adaha dawladda ee kala duwan ee laamaha ammaanku ee booliisku ay ugu horeeyaan waxa weeye qaabka ay dadka ula tacaamulayaan iyo qaabka ay u soo qabanayaan iyo waxa soo dhanna waxay u baahan tahay dib u eegis weyn waxaan markaa doonaynaa in bulshada caalamka iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo cid walba iyo bulshada reer Soomaaliland oo dhan aan ku baraarujino inay tahay waxani xuquuq asaasi ah oo aanay cidina naga qaadi karin xornimo ayaan ku soo dhalanay xornimadaasna cid naga qaadi karta ma jirto CID-duna ma hamaalintii ugu dambeysay halkan iman doono marar kale badan oo soo noqon doona hadii alla aan kamid ahay warbaahintii 15 ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13 bishan sida ogtihiin xarigayaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa sidoo doona ahaado qaybo kale ha kala duwanaadaan qaybo xafiisyadooda jooga oo lagu dhacay oo sidoo aan hawsha aan farax kula jirin oo la soo qabtay ha ahaado mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado dhamaantayo dad aan kuba jirin oo hore la ka shaqeynayay ba ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray horta qaabkan loo xidhay sharci darayheed xuquuqdayadana inkirna ma qaabka noo sii daay way aan uga mahadcelinna doorka mas'uuliyiinta wasaaradaha wasiirada xildhibaanada madaxda kale laakiin qaabka noo loo xiray waa sharci darro in la qariyo ma muwaadin baan nahay xaq baan u leenahay in waaran qofka loo soo gooyo qof aan dambi gacan kula jirin qayb dadku kuma lama way wada jirin dadku isku kiisba hadana lagu wada qaaday dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraalay yar waxaan hayn dadkaasi dhacday u tageen meesha inay ka warhamaan xukuumaddu haddii ay soo ururiso oo ay sheeg weedo wararka xaqiiqada dadku malawaal bay sameeyaan warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furo loo warhamaa warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda wixii xuquuq ee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan waa qasab cid laga barayaa ma jirto laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waayo ma muddo 7 cisho ayaan ku jirnaa ama sirdo aanu welina 12 ka waxaan kamid ahaa sirdoonka lagu xidhay dhalinyar afka duuban ba dadka qabanaya waa sharci darro oo ku celinayna waa sharci darro dadku qofka boolisku waa inay qabtaan waa in qofku waaran loo gooyaa laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa la nagu xidhay 4 saacadood meel adag la nagu xidhay intii dambe waan ugu mahad celinaa intii dambe weyn wanaajiyeen meel wanaagsan bayna keeneen laakiin intii hore qol meel xun bay nagu xidheen oo argixisada loogu tala galay لكن وحي حقيقة أو حقيقة حقوقية ونولين هاي قفل أو مواطنة أما حدبان هذا أما مدحوينها هذا أما قفك لهذا إنه قفي إنه حقي سو قرمة أنا جو مسؤولبانها ولا أنا جيو اللي جو كلاوان دتك أو وحن هين مسؤول إنستوشن بان هين وح شقنا قبل الحسن بقدرن وشل عدرو وشل عدرو أنت كحلقة أنت اللي وصل حريه هذا نسر دوكنا لكن مش عنا لكني نظافة ويلي ذتي تدك ويبدناين عرورة كلنا تد حنوصني حنو نظفة فيها كتري أنا حيط ما لي ولنا والكم حد علنا يا لكن مسؤولين تكلأ دور كوين كقاطي ورباهن له حسبية معارض له وزير له حد بان له يعد كستو كقيب قادت.